dhow dadka soomaaliyeed waxa loo dhigaaya aad shaki qabno. waxaad maalin dhow idaacadaha ka maqlayseen nin jaamacadaha muqdisho ka dhigaayay oo la yidhi wuxuu ahaan jiray al-shabaabka madaxdiisa. madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada boosaaso waxa uu kaga hadlay dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda dalka soomaaliya iyo midda puntland. waxyaabaha ugu horreeyey ee sida aadka ah looga warsugayay ee dhammaan dadka reer puntland ay sugayeen ayaa waxaa ka mid ahaa dhinaca arrimaha waxbarashada la xiriirta oo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee soomaaliya uu sheegay in aysan aqoonsan doonin shahaadooyinka waxbarasho ee puntland haddii aysan puntland aqbalin manhajka iyo weliba qaabka wax loo barayo iyo imtixaanka guud ee ay la qabanayo. waxaana madaxweynaha puntland oo jawaab ka bixinaya arrintaasi uu yidhi, waxaan rabaa qodob xasaasi ah inaan si gaara u ishaaro oo qodobka ku saabsan arrimaha waxbarashada. runtii puntland ma rabo inaan maanta halka ka sheego taariikhdeeda waxbarasho iyo meesha ay soo martay, laakiin waxaa ugu filan puntland in dhammaan hay-adaha tacliinta ka shaqeeya ee soomaaliya ay mar walba oo ay qiimeyn ku sameeyaan tacliinta soomaaliya ay nambarka koowaad siiyaan puntland, sida loo fidiyey, tayada tacliinta sida loo maamulay, iyo sida aanan eexda lahayn ee inta badan ee ardada soomaaliyeed loogu xaqsooro xilliyada ama imtixaanada ay jiraan ama ay jiraan scholarshipyadu. puntland macsuum maaha khaladaad uu dhici karaa muddo dheer, laakiin waxaa sharaf ii ah inaan anigoo naftarkay ka mid ahaan jiray dadka tacliinta ka shaqeeyey qiimeynteedana dad badan uga fiican. waxaan qirayaa tacliinta puntland inay meel wanaagsan oo lagu faani karo haysato, oo ayna ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ama makaasibta ugu waaweyn ee puntland soddonka sare gaartay oo u baahan inay ku far adeegto. arrinta ku saabsan shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay muddadaasna uu soo dhiganayay, macno kale oo ay leedahay ma leh. waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jira ma jiraan, wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadka oo dhan ka dhexeeya baasaboorka ka jira, in dadku aad u fahmaan weeye. shahaadadu waxay ku xiran tahay hadba ciddaas gacanta ku haysa. aniga oo madaxweyne ah ma bixin karo shahaadada iskuul ku yaalla magaalada Baargaar, saa waxba kama ogiya. waxaa bixin kara oo ogaan kara oo sixi kara macalinka iyo maamulka iskuulkaas jooga. waxaa la rabaa waxyaabaha yaab kale oo wasiirka waxbarashada federaalka aan leeyahay wuxuu leeyahay shahaada suur kama noqon karo. hadday puntland maamulkeeda waxa ay tiraahda waxaas waa waxaas ay dowladda federaalka sheegaraysa leedahay ma in aqoonsanin, ma haddaan annagu fiirin waxaa halkaa ka dhadhamaya nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo. waxaa halkaas uu taxaddi ku yahay nidaamkii federaalka dad ku heshiiyeen. waxaa marar badan dadku celiyaa waa wax wanaagsan in la sameeyo centralized. kelmadda centralized dalku waa markuu yahay xukun dhexe uu leeyahay, dalkan waa decentralized, waa federalism. wada shaqaynta annagu maanta aan arkayno iyadoo dalka soomaaliyeed manhaj midaysan uusan lahayn, iyadoo dalka soomaaliyeed standar tacliimeed oo isku mid uusan lahayn, iyadoo dadka soomaaliyeed waxa loo dhigaaya aan shaki qabno. waxaad maalin dhow idaacadaha ka maqlayseen nin jaamacadaha muqdisho ka dhigaayay oo la yidhi wuxuu ahaan jiray al-shabaabka madaxdiisa. waxaan noocaas annaga waxba kuma darsan karno. waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo dadka soomaaliyeed puntland iyadoo dowlad soomaaliyeed jirin ayay ardaduna ka garaajgoorin jirtay, jaamacadahana dhigan jireen, marka yaana lagu buuq lagu furin, shahaado xamar laga bixiyo mustaqbalkiina kuma xirna. taasaa inii sheegaya anaana inii garanti garaynayna. shahaadooyinka hadda xamar waa laga bixiyaa la yidhaahda ee suuqyada bakaaraha xamar lagu gado waa ceeb in dowlad qof mas-uul u ah inuu waxaasoo kaleeto meel la yimaado. waan ka xishoonnay inaan ka jawaabno, waana ka digaynaa dadkeenna in lagu jaha wareeriyo, dadka noocaasoo kale in loo jawaabana ma mudno xaqiiqda marka loo hadlo. marka waxaan rajaynayaa in dadka dhallinyarada oo aan si fiican u garanayo badankooda in ay dadaal badan leeyihiin, jaamacadaha ay tageen kaalin weyn ka qaateen, inay walwal ka qabin mustaqbalka tacliintooda iyo mustaqbalka aayahooda inta dadkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda ay u joogto. taasaa inii ballanqaadaya insha allah. aad baa u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. sidoo kale walaac waxa uu ka muujiyey madaxweyne siciid cabdulaahi dani
xaaladda gobolka Gedo oo sheegay in ciidamo aad u fara badan lagu daad gureynayo taasi oo muujinaysa in ciidamadii Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed lagu la dagaalamayo maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaad ogtihiin ciidamadii loogu talagalay in lagu la dagaalamo argagixisada iyo nabadiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimada xasiloonida ee dalalka ay noo tababareen in meelihii deganaa oo xasiloona ee lagu qabsanayo waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo shabaabka ka xoreysnaa magaalooyinka Doolow, Balad Xaawo, Luuq in ciidamo lagu daad gureynayo. ciidamo la yidhaahdo Haramcad. Haramcad waxyaabaha yaabka leh waxa weeye haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo shabaab loogu talagalay tali ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaya runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuureysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qod caaradiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaas runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira dhinaca Puntland. Waxyaabaha uu sida aadka uga hadlana waxaa ka mid ah in uu soo jeediyey in Puntland xilligan ay diyaar u tahay in ay iskugu yimaadaan shir looga arrinsanayo aayaha Puntland, taasi oo ah hadal si weyn bulshada Soomaaliyeed shaki ay u geliyeen kadib markii Puntland maalmihii lasoo dhaafay wararka soo baxaya ay sheegayeen in madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani uu qorsheynayo in gebi ahaanba uu xiriirka u jaro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu ku baaqay in 15-ka bisha soo socota la iskugu yimaado shir wadatashi ah oo looga arrinsanayo arrimaha aayaha ah ee Puntland ay leedahay. Waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabada ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garoowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan golayaasha dowladda ee heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kale ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoonyahanka ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa, shirka wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha uu soo qaatay waxaa ka mid ah xaaladda dalka Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira dhinaca federaalisimka oo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda ka leexatay. Sidoo kale waxa ay halka baaq uga soo jeedinaysaa xukuumadda Puntland ee dowladda federaalka ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Khayre oo ah iyo labada gole ee baarlamaanka in ay dib u milicsadaan hannaanka dowladdu ay ku socoto oo ay wadatashiga iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga ah ay ka wada shaqeeyaan inay ka waantowdo waxyaabaha ay ka samaynayso dadka Soomaaliya, dhexgalada aan fiicnayn, iyo dhaqaalihii dalka oo lagu burburinayo sidii nidaamka dowladnimo loogu ciyaari lahaa. Waxaan kaloo halka baaq uga direynaa xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyagoona aan rajaynayo badankoodu inay marayaan marxalada aad u adag oo ay badankoodu wajaheen marxalada dhaqaale iyo kuwa amni iyo dhulkooda inta badan ay argagixiso ay joogto. Waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada haysata, waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadano. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna kaalin ka qaataan isu keenidda dadka Soomaaliyeed ee hadda xaalkiisu adag yahay. Waxaan sidoo kale tabaaq u direynaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay qadiyadda Soomaaliyeed oo waqti badan la soo baxshay oo maal iyo waqti miyir badan uu ku soo baxay oo bulshada caalamku hadda intii aan ka soo arkay ay quus taagan yihiin oo aan ka baqayno in qadiyadda Soomaaliya dhagaha laga laabto, dadku xiiseyn waayaan intaa in ka badan inay u muuqato dhaqaalihii iyo canshuurihii dalalkooda ay ka keeneen in god lagu gurayo. Waxaan u baahannahay arrimahan cakiran inaan ka baxno
waxaan u baahannahay heshiis adag oo dhab ah oo aan cid iyo koox iyo qof uusan ku xadgudbi karin oo la ilaaliyo. waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed iyagana diyaarna u nahay in ay iyaguna arrimaha Soomaaliya ay ka tashadaan, oo annaguna aan diyaar u nahay inaan taladaas qayb ka ahaano meel kasta oo lagu qabto iyo goob kasta. weliba haddii nalaga codsado, aan diyaar u nahay inaan degaanada Puntland aan ku marti qaadno sida ay u tashanayso reer Puntland dadka Soomaaliyeedna inay u tashadaan. waxaan mar labaad aan rajaynayaa in ay baaqan cid walba uu ku socdo ay si waafi u dhegaysato